casho dhaweyd, anigoo caadi u soconaya ayaan si daran u kufay. Cawaraad baa iga gaadhay lowga midig iyo suxulka midig. Waxaan dareemay in xoogaygii intii sii badnay tagtay. Waxaan xusuustay markaan haystay qaybtaa tagtay, sidaasoo kale inaanan weligay u kufi jirin. Anigoo arrintii raad raacay ayaan tixyar ka mariyay xaaladdaas. Waa arrin tixdaasu qaybteeda hore, tixdaa qaybteeda hore nafsadayda wixii halkaasan kala kulmay iyo dareenkaygii bay ku saabsan tahay. Marka tixdii intaa way ila dhaaftay, waxay ila gashay arrimaha Soomaaliya, arrimaha Islaamka, nabadgelyada adduunka, adigu xaaladda adduunka maanta xaaladda ka jira oo dareenkayga aan maqlo ayay tixdaasu taabatay. Tixdii marka waxaan ku bilaabay xilli waxaan ku noolahay xubi male adduunyadu marna way xadhaadhahay marna xaal ku suu yahay xaashaa macaana sida xabag barshada malab. Xilli waxaan ku noolahay xoogaan lahaan jiray xoogaa ka soo haray xubnihii dhammaantood xaglihii idaalee madaxaygu xoosh yahay. Xilli waxaan ku noolahay xanaanada haweenkii xiisahan u qabi jiray xusuus keliya mooye laga tegay xaragadii. Intaas baa intii nafsadayda taabanaysay Soomaaliyaan u gudbay. Xilli waxaan ku noolahay dhulkayagu xaraash yahay xalena waa dulaalkii xildhibaanku waa iib xeebtii xaaluf weeyaan berigii xadaafiir xasan iyo farmaaja xaarxaare joogtaa mooshil lagu xujeeya. Xilli waxaan ku noolahay xogogaal siduu yidhi xoolihii dadweynaha hormood baa xantoobsaday xeradiisa buuxsaday hawadii u xiran tahay inta kale xanuun iyo xubeeray ku nooshahay. Xilli waxaan ku noolahay xamar oo xasuuq jiro xabaduhu ka yeeraan hadba xaafad gubataa ama hadba xaafad lagu gubo. Xilli waxaan ku noolahay anigoo xishood biday inaan xabashi sheegtaa isirka xabaaraha. Waa markaan xusuusta Soomaaliya wax ka dhacaya halkaan ku celiyo. Xilli waxaan ku noolahay anigoo xishood biday inaan xabashi sheegtaa isirka xabaaraha. Waxaan kaloo haddana maqlaa dhulkii dadka tagaa waxay yidhaahdeen fulitaan fara badan baa dhaca bulshadii maaragtay, yani waxyaa fulitaan aan hadl lahayn oo gabdhihii mataqaanaay gabdho yar waxta caruura wada caruura yaree wadaan intaasoo gabdhood baa la guursanaya la iska furay. Marka tixdaan baa taabanaysa. Xilli waxaan ku noolahay xaajaba la yaab leh degdeg xaaska loo furo xiidkiina kala tegey. Intaas waa intii aniga iyo Soomaaliya taabanaysay tii muslimka aan u gudbo. Xilli waxaan ku noolahay goortii xalaashii xukumkii Ilaahay laga tegay xadiidkii muslimku xaddhaafoo xidigaha ka fara badan ayagoo isxaasiday xiriirkoodu kala go'ay xoolahooda laga dhaco maantuu xumayn iyo xaqiiraad ku nool yahay tirar lagu xisaabaa. Xilli waxaan ku noolahay xeerkii adduunku xurmadii ka maqan tahay xarfa keliya weeye xaashida ku qoran yahay sidii xoolihii duurka xoog laysu sheegtaa. Xilli waxaan ku noolahay xeebtii badweyntoo jaynuhu xabaaleen maraakiibta xoonka iyo xeebtii badweyntoo jaynuhu xabaaleen iyadoo xanaaq jiro maraakiibta xoonka xuduud la ysku haystaa.
حلا وحن كنا والله هدان حيسه هان كعي حلو ناكسن لو هيلين لقو حيرين حكمة أدك حالك الدنيا دو حرب بودوية.